waxa intii aan halkan golaha joognay su'aalo badan inooga yimaadeen motion aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeennu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan mooshinkaas su'aalaha nalaga weydiiyey saaka saxaafaddu naga weydiisay weli waa mooshin aan la horkeenin golaha laakiin aanu ku heshiinay in sabtida laga wada hadlo marka ma garan karno meesha a ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay websiteyada laakiin su'aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu midmid noogu timi oo ay su'aale naga weydiiso mooshinka waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro sabtidana aanu idiin xaqiijino in sabtidana la raaci doono la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku qaban jiray laakiin weli lama aqbalin oo weli guddoonku la yaalaa waxaanay ahayd in sabtida habraaci rasmiga ahayd la mariyo laakiin si aanaan garanaynin buu u baxay oo uu u galay saxaafadda waa jira laakiin maxaa xilligan ku soo beegay in mooshin arrimahaasi ay keentaan iyadoo aan ogsoonahay in safaradu muddo ay ka soo wareegeen waxaa jira waa ogtihiina waxaa jira warar sheegaya oo ila wareedyo muhiima ka yimi oo sheegaya inay soomaaliya soo gashay heshiis saddex geesooda oo ay qayb ka yihiin dowladda ethoobiya iyo eritrea heshiiskaasi walaac buu ummadda soomaaliyeed ku abuuray walaacyada ummadda soomaaliyeed uu ku abuuray waxaa ka mid a in dowladda gobolka inagula taala ee walaalaheenna jabuuti heshiiskaas aanu aaminsannahay in lagu go'doomiyey oo aanay qayb ka ahayn arrintaa waxaan rabnaa inaan dareenkayaga cabirno oo aan ummadda soomaaliyeed la wadaagno oo aanu u sheegnay inaan ummadda soomaaliyeed raalli ka noqon doonin heshiis gobol oo walaalaheenna jabuuti ay ka maqan yihiin waxaa kaloo aanu garowsannay oo hadda warar ileed wareedyo muhiima aanu ka hadlay in mooshinkaasi uu baritaarayo dowlad walaalaheenna jabuuti ka haysata dhul iyo dadba marka waxaan u aragnaa inay qalad tahay ummadda reer jabuuti oo aa ogeydeen halgankii ay usoo mareen in dowladnimada soomaaliyeed dib loo soo celiyo oo ay dowladdeennu noqoto dowlad mar labaad cagaheeda isku taagtay in loogu abaalgudo inaynu ka hadli kari weyno ama aynu qayb ka noqono heshiisyo looga gol leeyahay in lagu go'doomiyo oo looga hiiliyo dalalkii ay geeska isku hayeen ama dalkii ay geeska isku hayeen ee muranku uu ka dhexeeyey waxaa kaloo aanu rabnaa in aanu muujino walaaca aanu ka qabno heshiiska waxaa qayb ka ahoo naloo sheegay in la keenayo ciidamada eritrea in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee amisom taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujino walaaca aanu ka qabno keliya ma aha eritrea haddii heshiiskaasi jiro ethoobiya oo ciidamadeedii inala joogaan iyo eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan umalayn maayo inaynu midnimo la geli karno sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimadu ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto si kasta oo loo dhigaba dalkii aa wuxuun ku midoobayseen haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qaybba ka yihiin nabad ilaalintaadii way adagtay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo marka taana waxaanu ka digaynaa waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada ethoobiya ay haddii heshiiskaasi jiro in ay ka baxaan amisom oo ay dalka nooga baxaan waxaa kaloonu uga digaynaa ciidamada eritrea inaanay dalka iyaga iman maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo hataa hadduu yahay mid dhaqaale keliya ku saabsan heshiisyada annagu ma garanayno waxa ku qoran xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa heshiisyada noocana in la horkeeno golaha si aa ummadda soomaaliyeedna noola ogaato waxa heshiisyadu yihiin annaguna aanu uga doodno haddii danta qaranku ay ku jirto aanu uga doodno aanu isla aragno haddii aanay danta qaranku ku jirinna aanu diidno oo aanu ummadda soomaaliyeedna ay ogaato halka aanu ku diidayno